iyadoo maalinimadii shalay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ay muddo kordhin u sameeyeen mudanayaasha golaha baarlamaanka ayaa shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay fikirkooda ka dhiibteen siday u arkaan muddo kordhinta shanaad ee loo sameeyay mudanayaasha golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana kamid ah hadalladu arinta guurtidu ay kordhisay anigu waxaan u arkaa arin muddo karo meel mar aan u arkaa sababtoo ah haddii doorashadii qabsoomi weydo waa in xal kale la gaadhaa oo dee dalku ku dhaqmo ka cambaaranaya ka diidaya toona aniga ilama habboona arrin wanaagsan oo waajibkoodii bay qaateen waana ku taageersanahay waana sidii sax ahayd ee ma garanaysaa ay ku jirtay dawladu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maadaama ay muddo dhaaf yihiin waxaan sidoo kale ogsoonahay golaha guurtida golaha baarlamaanka aan dhaho golaha baarlamaanka waxaa la doortaa waqti cayiman waqtigoodii cayinaa sidaan wada ognahay waxay dhaafeen muddo aad u badan oo gaarisa 13 sannadood ku dhow ayay dhaaftay marka waxaa qumanayd in mar hore doorasho la qabto oo dee baarlamaanka la kala diro maadaama ay daaleen sidaan wada ognahay nimankii aynu dooranay badidoodu ma joogaan way wada dhinteen odayaashii way wada daaleen qaar way dhinteen marka dadka jooga waa niman dhallinyaro ah oo aan wax allaale xoogs mooyaan aan wax kale meesha u joogin 2019 bisha koobaad 29-keeda annagu waxaan jecel lahay in intaa ka hadhay in lagu qabto waayo way qabsoomi karaysaa haddii loo dadaalo ma ogolin annagu dubdhaca dub loo dhigaayo kordhinta golaha kale loo sameeyey waxaa lenahay horta hadday tahay tii u dambeysay oo aanay soo noqnoqonayn sidii kuwii hore marba inta sanad lagu daro ama laba sano lagu daro aan haddana dub loo sii kordhinaynin waa iska gaabanta waqti gaaban baan leenahay 11 bilood wax la sugaaye maaha inta badneyd baa la sugaayey 8 bilood marka waxaanu filaynaa inay noqoto tii ugu dambeysay ilaa 2005-tii inta kasoo wareegtana waad garanaysaan maantana inta muddadu taaganta waad garanaysaan marka ma ogolin guurtidana anagu waan ku cambaareynana muddo kordhinta shalay toole xal baan u arkayey dalka haddii biidamkeeda leeyahay oo magaraasa ay si wacan golahaasi ay haddii biidamkeedu leeyahay shalay ay ugu kordhiyeen xilka golayaasha guurtida golaha ii sheegay golaha deegaanka aad baanan u taageersanahay haddii biidamkeedu leeyahay waxaan leenahay dee insha allahu tacaala waxay sugnaaba waa 9 bilood iyadoo markii hore u kaga ekayd bisha 3-aad dee 9 bilood baa loogu daray markaa bisha 20-aad weeyaan haddii biidamkeedu leeyahay insha allahu tacaala waxaan rajaynaa golo kale golayaal kale oo kuwan dhaama oo haddii biidamkeeda leeyahay nimankan fadhiidka ay shaqadoodii ku fashilmay dhaama haddii biidamkeeda leeyahay in la keeno ayaan rajaynaynaa oo khayr qaba oo hadday deegaan noqotiyo haddii biidamkeeda leeyahay baarlamaan noqotoba anfaca dadka iyo dalka iyo dadkii soo doortayba anfaca oo wax badan oo dalka horumarkiisa qaban doona ayaan rajaynaynaa kuwa soo socda insha allahu tacaala kuwan waxaan leenahay ilaahay shirkiina ha inu dhaafiyo khayrkiina iyo shirkiinaba waanu idin sabootiyeynaa oo kordhiyey inkastoo hota aanay fiicnayn in la korkordhiyo oo guurtidu mar walba doorashada la kordhiyo oo maxay ahaytoy ay fiican tahay in doorashada la qabto haddana marxaladaa la marayo haddii ay macquul noqotay in la kordhiyo oo ay suurtagal noqon weyday dee doorashada inay dhacdo oo la kordhiyo oo muddo yaraan badnayn loo kordhiyey dee waynu iska sugaynaa doorasho uun mar walba ku jiri may muddo kordhintani de haddii ay dalka ay dan u tahay run ahaantii waxaan leeyahay dee waa wax fiican laakiin haddii aanay dee waxa weeyaan ay dalka aanay dan u ahayn run ahaantii ma fiicna waayo dee 2005-tii ayay fadhiyeen waxa weeyaan baarlamaankeenu dee run ahaantii waxaynu ku shaqaynaynaa maaynu qaadanayna waxay ahayd dimuqraadiyad dimuqraadiyaduna dee run ahaantii ma ogola intaas qof dee waxa weeyaan intaas sano soo fadhiya muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka waan soo dhaweynayaa dalka hadduu xal loo arkay in dee baarlamaankii oo aan xilligan doorasho qabsoomi karin oo xal loo arkay in maaragtay baarlamaanka loo kordhiyey muddada oo 9 bilood la sheegay lagu daray waa soo dhaweynaynaa waayo madaxweynaha soomaaliland waxa loo idmaday inuu talada qaranka soo go-aan ka gaadho hadduu la tashi uu sameeyey ina waa ku ammaanaya golaha guurtida uu la sameeyey uu la tashaday waanaanu soo dhaweynaynaa go-aanka shaqsi ahaan horta waa xal in muddo kordhin la sameeya waana mid sharci ah oo dalku ogol yahay oo qaanuun ahaan aynu samaysannahay si kastaba ha ahaatee sannadihii u dambeeyey waxaa dubidhac weyni ku yimi doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale mudanayaasha golaha baarlamaanka hase yeeshee shacabweynaha reer soomaaliland waxay u dheg taagayaan golayaasha deegaanka oo iyagu muddo xileedkoodu kaga dhan tahay 2019 bisha 3-aad waxaanay shacabweynaha reer soomaaliland isweydiinayaan ma la kala diri doonaa golayaasha deegaanka mise waa loo kordhin doonaa
ومحمد سلطان وركه تلفزيون كعالم غير ال تي في برعو.